beesha caalamka oo ka hadashay go-aanka shirkii dhuusa mareeb dalbateynna doorasho toosa. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in xisbiyada mucaaradka ay ka qayb galayaan shirka dhuusa mareeb ee lagu wado inuu furmo bisha Agoosto, hal sano oo kasoo wareegatay qaraxii lagu dilay duqii Muqdisho, iyo dowladda Soomaaliya oo aan weli faahfaahin dheeraada ka bixin qaabka dilkaasi u dhacay. Maxkamadda ciidamada qalabka sidoo oo sheegtay inay furayso baaritaanada kiiskii duqii Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yiriisow, dadkii ugu badnaa oo kasoo barakacay fatahaadda gobolka Shabeellaha Hoose oo gaaray tuulooyin hoostaga degmada Jowhar. Dowladda Britain oo 22 milyan oo doolar ugu deeqday dowladda Soomaaliya. Maamulka gobolka Hiiraan oo ku baxay shaqaaqo ka dhacday duleedka degmada Beledweyne, iyo dad ay waxyeelo kasoo gaartay gabar ka tirsanaa jirtay militariga dalkaasi Ireland oo wajahaysa eedeemo culus iyo xabaal wadareed cusub oo laga helay dalka Suudaan. Warshadda isbuunyada Shaakir taya iyo taabagal weeye. intaasi waa qodobadii ugu doorka horoonaa warka habeen idaacadda Risaale ee Muqdisho, markaana kusoo dhawaada qodobada oo faahfaahsan. Qoraal ka soo baxay xubnaha beesha caalamka ee taageera Soomaaliya ayaa lagu soo dhaweeyey qodobadii kasoo baxay shirkii madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada ee magaalada dhuusa mareeb. Beesha caalamka waxay shaaciyeen inay lagama maarmaan tahay geeddi socodka doorashada in dalka ay ku dhacdo soo xulidda, kuna hago waddo lagu gaaro doorasho qafiicooda. Sidoo kale beesha caalamka waxay ugu baaqeen saamilyada siyaasadeed ee Soomaaliya inay ku heshiiyaan qorshe lagu hirgelinayo dhinacyada kale ee dib u habeynta dimuqraadiyadeed ee Soomaaliya, oo ay ka mid yihiin dib u eegista dastuurka, yegleelidda dimuqraadiyadeed xisbiyo badan, iyo abuuridda guddiga adeega garsoorka oo shaqeeya guddiga xuquuqda insaanka ee maxkamadda dastuuriga ah ee dalka. Saaxiibada beesha caalamka ee Soomaaliya waxay u rajaynayaan kulankii muhiimka ahaa ee dhexmaray kuwa dowladda federaalka iyo dowlad goboleed ee ku yeesheen dhuusa mareeb inuu yahay mid bilaabashada aadka looga dharsugayo ee wada shaqaynta labada dhinac, ayaa lagu yiri warka kasoo baxay beesha caalamka. Saaxiibadu waxay soo dhaweeyeen go-aanka madaxda ee ahaa in la magacaabo guddi farsamo oo ka shaqeeya doorashada qaabka ay u dhacayso, iyo sidoo kale hanaankaas kadibna madaxa isugu tagaan magaalada dhuusa mareeb 15-ka bisha soo socota. Wararka ku saabsan arrimaha doorashooyinka ayaan ku guda jirnay. Dowladda federaalkana waxay sheegtay in xisbiyada mucaaradka ah ay ka qayb galayaan shirka dhuusa mareeb ka furmaya Agoosto sanadkan 2019. Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jakarta ayaa faahfaahinta warkaan noo haya. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maarey ayaa sheegay in shirkii dhowaan magaalada dhuusa mareeb dhinacyadii ka qayb galay ee madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleed ay ahaayeen dadka wada tirsan dowladda, balse ay meesha ka maqnaayeen kaalinta dhanka xisbiyada. Waxa uu sheegay wasiirka inay waajib ku ahayd madaxda xisbiyada inay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya kala doodaan arrimaha doorashooyinka dalka, balse taasi aysan dhicin. Waxa uuna si cad u sheegay in shirka soo socda ay ka qaybgeli doonaan. Wasiir Maarey oo ka qaybgalayay barnaamij ka baxay warbaahinta dowladda waxa uu sheegay inay muhiim tahay dhinacyada saamilyada siyaasi ee dalka inay ka wada hadlaan arrimaha doorashooyinka, isla markaana dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso in xisbiyada mucaaradka ay ka qaybgeliyaan shirka la filayay in 15-ka bisha soo socota Agoosto uu ka dhaco magaalada dhuusa mareeb ee caasimadda Galmudug, isla markaana looga hadli doono arrimaha doorashooyinka dalka. Oo runtii aan weli noqon xisbiyo rasmiya, proceskii xisbi rasmiga inay noqdaan ku jira, waxay ahayd inay yimaadaan. Oo hadda meeshaan joogno waa meeshaad arkayso horta annaka iyo maamul goboleedyada dowladda federaalka ee Soomaaliya la isu kaayeen hal dhinac baanu exactly. Nimankaay ahayd inay doorasho nagala hadlaan oo nagala murmaan waxay ahayd xisbiyada. Baartinarka oo sharciga ah oo doorasho waqtigeeda yaan la dheerayni nagala hadli kara yaan xilligeedii ha dhacdo qof dheeray ka hadlaya horta dowladda Soomaaliya dheeray marna qof ka hadlay ma jiro. Marka dadka sharciga ay ahayd inay fadhiyaan waxay ahayd xisbiyada, laakiin dowladdu dhinac bay isku tahay. Annaka iyo maamul goboleed waxaana isku kaaydaa, waa dowlad baan isku nahay, hal dhinac baan. Marka dee waxaan isleeyahay fadhiga soo socda way xaq bay u leeyihiin inay ka qayb galaan, anigu maratay waana qorshahana way ku jirtaa dowladda.
shirkii magaalada dhuuse mareeb ee caasimadda galmudug dhawaan ku dhex maray madaxa sare ee dowladda federaalka ah ee soomaaliya iyo dowlad goboleed ayaa waxaa ka maqnaa kaalinta xisbiyada waxaana inta badan madaxda xisbiyada siyaasadeed ee dalka jira ayay si weyn u soo dhaweeyeen qodobadii ka soo baxay shirkaasi halka qaarkood ee dalbadeen in laga qayb geliyo shirka soo socda maadaama ay ka mid yihiin saamilada siyaasadeed ee dalka hal sano ayaa kasoo wareegatay qaraxii lagu dilay allaha u naxariistay duqii muqdisho cabdiraxmaan cumar cusmaan yariiso iyo xubno kale oo ka tirsanaa maamulka gobolka banaadir dowladda soomaaliya weli faahfaahin kama bixin qaabka uu dilkaasi u dhacay faahfaahinta warkaas waxaa noo haya dabaashe maanta oo kale 24-kii Julaay sanadkii 2019 xilli galab ah ayaa qarax la sheegay in ay ahaa mid ismiidaamin ah wax uu ka dhex dhacay xarunta gobolka banaadir waxaana qaraxaasi ku geliyooday mas-uuliyiin badan oo ku jiray guddoomiyaha gobolka xilligau qaraxu dhacay waxaa soconaya kulan ama shir u dhexeeya guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa caasimada jeneraal yuriso iyo qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka gobolka banaadir qaraxa kadib dhaawac culus ayaa uu kasoo gaaray guddoomiye jeneraal yuriso oo mar dambe loo qaaday waddanka qatar hase yeeshee bilowgii bishii agoosto ee sanadkii ani kasoo gudubnay u geriyooday dhaawacii kasoo gaaray dadka qaraxaas ku dhintay waxaa ka mid ah guddoomiyihii degmada cabdilcasiis haweenii lagu magacaabo sabaax cabdilaahi asad guddoomiyihii degmada waabari mahad cilmi guddoomiyihii degmada shangaani sahrah asad sheekh maxamed agaasimihii nadaafadda ee gobolka cabdifitaax cumar xalane agaasimihii shaqaalaha gobolka cabdilaahi dheere iyo la taliyaal dhanka sharciga oo ku jira xasan sabri dhammaan xubnahan ayaa qayb ka ahaa xilligii galabta ee shirka ee ka dhacay xarunta dowladda hoose kadib markii la aasay mas-uuliyiintan uu ku jiro guddoomiyaha gobolka ahna duqii caasimadda waxaa jirtay hadal heen badan oo ku saabsan nooca qarxa uu ahaa hase yeeshee dowladda soomaaliya ayaa sheegtay inay isqarxisay haweenay agaasimaha naafada gobolka banaadir ahede balse aysan jirin dad ilaa hadda maxkamad loo soo taagay qaraxii ka dhex dhacay xarunta gobolka banaadir laakiin hay-adaha ammaanka ayaa si kooban kaga hadlay qaraxaasi waxayna sheegeen inay fulisay haweenay aragalla agaasimana ka ahede waaxda dadka baahyaha gaarka qaba dowladda soomaaliya ayaa xilligaas waxay sidoo kale ay sheegtay inay sameysay baaritaano dheeri ah oo ku saabsan qaraxa hase yeeshee ilaa hadda maysan soo bandhigin natiijadii kasoo baxday baaritaanka u muuqda mid ku eg dowladda oo keliya aysan soo bandhigin maamulka gobolka banaadir ayaa sheegay in maanta ay qabanayaan munaasabad lagu xusayo dilka mas-uuliyiintii maamulka gobolka banaadir waxaana ka qayb galaya ururada bulshada rayidka iyo madax kale oo heer gobol iyo heer qarana sanad kadib dowladda soomaaliya cadaaladda ma horgeyni doontaa dadkii lagu tuhmayay inay soo abaabuleen qaraxaas maadaama ay adag tahay in si fudud lagu galo xarunta gobolka banaadir gaar ahaanse hoolka shirku ka soconayay iyadoo halkaasi ku sugnaayen ciidamo badan gobolka banaadirna qayb ka ahaa meelaha amnigooda sida weyn u adag yihiin badi dadka falanqeeya siyaasadda soomaaliya ayaa ku micnaya qaraxii gobolka banaadir ahaa qarax dhinacyo badan ku lugle laamaha ammaanka ee dowladda ayaana lagu dhaliilayaa in ilaaya hadda aysan keenin warbixin faahfaahsan oo ku saabsan natiijadii baaritaanka ah ay sameeyeen muddo sannada kadib marka laga soo tago weerarkaasi iyo inay fulisay haweenay naafo ah ma jirto xog badan oo intaa laga bixiyey tani ayaa xoojinaysa shakiga badan ee laga qabo cidda fududeysa iyo weliba cidda qaadanaysa mas-uuliyadda weerarkaas maadaama ilaa hadda dowladdu saddex furan aysan u kala cadanin kuwii ku lugta lahaa weerarkaasi hay-adaha ammaanka ee dalka ayaa waxaa lagu dhaliilaa inaysan wax darsina ka kororsan qaraxyada dhaca ilaa ay baaritaano ay sameeyaan waxayna kusoo idlaataa baaritaanada ay sameeyaan aamusnaan iyo in meesha looga haro iyadoo aysan jirin cid ka daba tagto ama cid loo soo qabto bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa ilaaya hadda aaminsan in villa soomaaliya ay dabooshay islamarkaana ay qarisay xaqiiqda dhabta ah ee ku aadan kuwii ee mas-uuliyadda lahaa ama ka dambeeyay weerarkii lagu laayay mas-uuliyiintii indhaha ku ahaa 3 milyan ee caasimadda ku nool weli sanad kadib ma jirto cid loo maxkamadeeyey ama cid maxkamad loo soo taagay ama cid lagu dhaliilaya ama cid loo haystaba weerarkii ka dhacay xarunta dowladda hoose ee gobolka banaadir sidoo kale sanad kadib ma jirto faahfaahin badan oo hay-adaha amnigu ay ka bixiyeen oo ku saabsan weerarkaas qaabka u dhacay iyo cidda fududeysay intaba badise dadka falanqeeya siyaasadda ayaa sheegaya in weerarkaas uu ahaa mid aada u weyn dowladda soomaaliyana fadeexadu ku ahaa qaabka u dhacay taas ayaana badi la sheegayaa inay sabab u noqoto in dowladda soomaaliya ay aamusnaan ay kaga harto weerarkii ka dhacay xarunta gobolka banaadir
وربحين تاس وحكو ساب سنة دلكي الله ونحرستي دقي عاصمة دا ما أنتو أكل سنة كلا وضو كني سغالي تومنكي مجالة المقدشو قرحي كدا عي حارون تدولة دهوسي اي مقدشو هل كاس نسودو كلي كو قريو دن مسورين كلا وقاتر سرا مامول كقبال كبنادر حد دبا حال سنة كدب قدوميها محكمة دا عيدة مدى قلب كسيدا حسن عرنور شوتي وحا وشاقي إن ما أنت لغا بلابوه لفوري كيسكا دعوات دا كو آد عيدي كدن بيسي دلكي عبد الرحمن عمر عثمان يريسو اي مسولين تي كلا قبل كبنادر اساقو شاقي إن قل كاسو او فرناد دونا تاني انت قعانت لغو صور ديقا يو عيدي كدن بيسي دلكا لانوكو بعيد دونا سند كاستا إن سارا لو قادو باريتانا دا كو سابسان وحي كدعا يحارون تدولة دهوسي مقدشو حال سنكور سيدانو آمسنين ونشيبو دهين ونكستو مسولة لو ديلاي oo qofka qofka ka muhiimsan loo dilay muwaadinki koowaad ee caasimadda injineeriyisha waa gurigiisa inta loo xafiiskiisa inta loo galaa la qirxiyay asiga iyo mas'uuliyiinta kale ee caasimadda ka shaqeeyay awo galkiisa diya ku qoran waa in galkiisi furaada intii laga gaarayo qofki dambi faalay rasmiga intii laga helayo waa inuu galkiisa furnaada furnaada kaliyana ma hay waa inuu kobca markasto oo la ururiyaa xogaha la xiriiro dhacdadaasi dowladda Britain waxay ku dhawaaqday in 22 milyan oo dollar ay ugu deeqday dowladda federaalka ee Soomaaliya faahfaahinta warkaas waxaan noo hayaa Maxamed Bootan Yusuf dowladda Britain ayaa deeq lacageed oo gaaraysa 22 milyan oo dollar ugu deeqday wadamada uu anyuxo sida daran u saameeyay sanadka 2020ka warsaxaafadeed ay qamisii soo saartay wasiirka horumarinta caalamiga ee Britain ahweeneeda lagu magacaabo Anne Maria Trevelyan ayaa lagu shaaciyay lacag gaaraysa 18 milyan oo gani una dhiganta 22 milyan oo dollar taasoo lagu talagalay in lagu taageero dalalka uu anyuxu ku habsaday wasiirada ayaa sheegtay in deeqdaasi lacageed lagu jawaabayo masiibada uu anyuxu dhaliyay si loogu caawiyo dalalka uu sida ba'an uu sanadkan u saameeyay ayaa hayaa kordhay in ka badan 20 jeer tan iyo bishii Maaj ee sanadkan sidoo kale waxay warsaxaafadeedka ku sheegtay in dalalku uu halkeeyay ay yahay qarka u saaran yihiin macluul bacdama uu sidii ugu darneed muddo 19 sano ah uu anyax ugu faafay musiibadan ayaa sheegtay inuu sii xoojinayo xanuunsadaha COVID-19 ee coronavirus uu keeno haddii aysan jawaab ka bixin wadamada qodanka ah bulshooyinka nugule waxay qarka u saaran yihiin macluul maadaama sidii ugu darneed muddo 19 sano ah uu anyax u faafayo waxaana masiibadaasi cirka ku sii shareereysaa coronavirus haddii aysan iminka wadamada tallaabo qaadin masiibadana waxay noqonaysaa mid sii faafi karaysa waxayna horseedi kartaa burbur hor leh ayay tiri Anne Maria anyaxa koronkorada ayaa la kowsaday roobabka ka da'aya qaybo badan oo ka mid ah dalka Soomaaliya hay'adda cuntada iyo beeraha qaramada midoobay ee FAO ayaa qiyaastay in dalaga xilligan ee la sugayo uu hoos u dhici doono 15 ilaa 25 boqolkiiba anyaxaasi aan muddooyinkan hore loo arag ugu habsaday tacabkii ay beeraleyda geliyeen beeraha iyadoo uu cagta mariyay 19,000 oo dhul beereed ah waxaan u abuuray halis ah in macluulka ka dilaacdo qaybo badan oo dalka ka mid ah safiirka Britain ee Soomaaliya ambassador Ben Feder ayaa dhinaciisa sheegay in anyaxa ku habsaday deegaanada Soomaalida uu saameynta ugu daran ku yeelan doono bulshada kuwooda nugul kuwa oo horaan la daalaa dhacay saameynta ka dhalatay fatahadaha iyo fayraska corona anyaxa ku habsaday Soomaaliya iyo maamulka Soomaaliya wuxuu saameynayaa bulshada intooda u nugul kuwa oo markii horeba la daalaa dhacay saameynta fatahadaha iyo xanuunsadaha COVID-19 ay ku reebeen hay'adda FAO waxay dowladda Soomaaliya kala shaqeynaysaa sidii sare loogu qaadi lahaa howlaha la socodka xakamaynta anyaxa iyo badbaadinta dalagga ayuu yiri safiirka in ka badan 20 milyan oo deeqdan lacageed ka mid ah waxay gaar u noqonaysaa wadamada geeska Afrika Yemen iyo dalal ku yaala koonfur bari Aasiya qaybo ka mid ah deeqdaasi waxaa loo adeegsan doonaa horumarinta habka ka sii degaya isla markaana sii saadaaliya anyaxa si wadamada ugu sii diyaar garoobaan maamulka gobolka Hiiraan ayaa ku baxay shaqaaqo ka dhacday duleedka degmada Baladweyne oo dad ay waxyeelo ka soo gaartay shuuri caabi cabdi ayaa faahfaahinta warkaan u haysa
مسؤولين كترسن مامل كقبل كيران يا واحد كوب حين شقاق وكدعد ديجان كبنانه أو قياس تي مجال البردوين أجرة شني طبعاً كيلومتر كدمر كي هالكاسة يكوب ضد قلمين لو ملشي بلد أو دولس كويستا ودوم يكوحين كمالية دقي السياسة قبل كهيران أبو بكر الشيق عبد الله وهلنيو تليها سلقة أيضا كبوليس كي دقم ذا بلدوين محمد قرشيل أي جاري ديجان كبنانه أو ملشي أدرر جراء ay guriye isaga gubeen dadna ay isaga dileen masuuliyiintaana yana indhiindheeye guriyaha la gubay waxa ayna kulamo gaar ah la qaateen milishiyaadkii labada beelood ee colaada ay dhex martay iyaga oo ka dalbaday in wax walba wada hadal lagu xaliyo qana amniga waxa ka codsanayna inuu ilaahay idinkiisa mataana bini aadamkan oo kala qabto وحوايين أنلاقي ماشان أضيال أن كني كهاي وحبذنا عن إلهي ديك اسمه تقالنا جيدا هس شان يطبعن هبين ضد سوق كهني إن دمينان دوني هو شاس واحد دمي وعيني مركان دمي وعين الدجال آخر لعي الدجال كي وح كسب هاي أبنجا أبن يقول وكي دجال دمي واحد حري بلد كوب جاي محكمة أيو وجود بيجي مركان إلهي ديك اسمه هذا أنا واحد عدي مركي قدام بيسي أنت هذا أنا ذلكتين ودني لكو ذلكتين بير لجوبي لول دوشي وكلنا وابا جوكتان إلهي كيس انتاسي سوام مرتاي عدي مقرات كاس إلهي كيس متقعنا دنبو لحدات رابدين يسين إيه وحين دينو قبسان هدات كوهر ميسين أبنقو أبنقو شرفت الوطا الله والله إميه وانا قدد إسلامنا وانا سومن سنة ديب عنا حاستي انتاس وحن ودو قال ديني إسلام نمو إيه ورال نمو حالكا وركاسي كلاس عطان وايد عادر سالي مقالة مقدشو مركانا واحد كسو دواتان اغبارات كي دبدا دولاد السودان ايا شاعسين لهالي حبار وضرايد عصوب اول رميسين يهي ان دادكا لغو آسي كون يساقال بغول يساقاشن كي حيري لالياه قود دالكا السودان ايا شاقين حبار وضرايد كاللغي هلي هراديق اللباطان يسديد قوف او كميدها عيدن كميلة تريقا وحل رميسين يهي اسراكيشا آسي قيبكا هايين هفكن بيجي فاشلمي اللي دون اي ان حلك اللوغة تورو madaxweynihii hore ee dalkaasi Umar Hassan al-Bashir isku dayay afumigaas ayaa dhacay 1990kii madaxweynaha Umar Hassan al-Bashir wuxuu xukumay muddo 30 sano dalkaas ayaa xukunka lagaga tuuray dibad bixid dadweyne oo bilowday sanadkii hore